gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar felish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dalka Sweden oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda Sweden ee dhinaca Afrika, safiir ku-xigeenka Sweden, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo la taliyaal. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulanka kadib. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudan ee Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose xamar ee ku qaabilay wasiirka horumarinta iskaashiga caalamiga dalka Sweden Mr. Olson oo booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka waxaa wehliyay safiirka dowladda Sweden u fadhiya ee dalka Soomaaliya iyo weliba u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ee dhinaca Afrika. Kulankan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose waxaa dhinaca kale joogay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose xamar, iyadoona ay soo dhaweyn ballaaran ee loo sameeyey wasiirka iyo safiirka iyo wafdigii la socday. Intaba duqa magaalada Muqdishona waxa uu dowladda Sweden ugu mahadceliyey taageerada ay la garab taagan tahay dalka Soomaaliya, asigoona sidoo kale ugu warbixiyey xaaladda magaalada Muqdisho, horumarada ka socda, adeegyada dowladda hoose u hayso shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, arrimaha barakacyaasha, iyo sidii 70% dhalinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya loogu abuuri lahaa shaqooyin. Dhinaca kale, wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dalka Sweden waxa uu ballan qaaday uuna soo dhaweeyey horumarada ka socda magaalada Muqdisho inay gacan ka geysan doonaan xiriir dhowna ay la yeelan doonaan gobolka Banaadir maamulkiisa sidii loogu caawin lahaa horumarada ka socda ee magaalada Muqdisho haddii ay noqon lahayd dib u dhiska iyo adeegyada kale ee bulshada loo hayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo la qaadanayay mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro iyo safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.